shirkaas oo labada dhinac AMISOM iyo maareeynta talaha ciidamada maareeynta Uganda iyo maareeynta African Union iyo maareeynta safiirka Uganda waxaan ka wada hadalnay sidii dhibaatooyinka meesha ka dhacday loo xalin lahaa saddex qaybood ayaan u kala qaadnay dadkii dibka geystay ama ciidamadii dibka geystay oo badankooda hadda la soo xiray qaar kalena baaris ku socoto in la waafajiyo cadaaladda iyo maxkamadda taasna ay dowladda Soomaaliyeed iyo maaragta ciidamada AMISOM ka wada shaqeyn doonaan qodobka labaad oo ah in la daaweeyo dadkii dibka gaaray walaalaha ahaa maaragta familkii dibka gaaray gaarka ahaa in iyagana maaragta arintoodii la daaweeyo lagana qanciyo wixii meeshaas ka dhacay iyadoo ay maaragta ay nagu waafaqeen ayna qirteen dibkaasi inay geysteen ciidamada AMISOM qodobka kale oo asagana muhiimka ah waxa waaye ciidamada AMISOM dalkan ayay nala joogaan since 2007 dhibaatooyin kale inaynan mustaqbalka dhicin in laga hortago oo loo diyaariyo maxaa la dhihi jiray dib dambe shacabka Soomaaliyeed xanuun noocaan oo kale inuusan u gaarin taana waxaan iskala diyaarinay istaraatiijiyad cusub oo ah lagu kontaroolayo dhaqdhaqaaqa ciidamada AMISOM inaynan dhib noocaas oo kale ah dambe uusan u dhicin loona sheegi doono dhammaan sektorada iyo laguna tababari doono inay sharciga caalamiga ilaaliyaan oo ah in shacabka la protecta gareeyo ama shacabka laga ilaaliyo cadowga intaasaan hadda ka wada hadalnay waxaan u ballannay guddi farsamo oo arrinkan ka shaqeynayo ayaan diyaarinay oo maxkamadda iyo arrimaheedii si dhow ula socon doono golaheenii wasiirada inta lana ka magacaabay iyo xafiiska ra-iisul wasaarahana waxaan ka shaqeyn doonaa in familadii aragno in wax allaale wixii dhib meeshaas ka dhacay si hoose aan u eegno hubinana inay xaqoodii helaan cadaaladdiina ay maaragta la siirfagareeyo.